kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya kadib munaasabad si heersare loo soo agaasimay taas oo lagu qabtay hoolka dugsiga tobabarka ciidamada booliska jeneraal kaahi ee degmada xamarjajabe ee magaalada muqdisho munaasabadda waxaa goobjoog ahaa guddoonnada labada gole ee baarlamaanka qaar ka mid a ku-xigeenada golayaasha xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka jabuuti maxamed cali xumad xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeyre hantidhowrka guud ee qaranka taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed saraakiil ciidan diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka soomaaliya ee soo idlaaday waxaana uu sheegay in baarlamaanka kalfadhigiisii shanaad ay meel mariyeen shan sharci 14 hindise sharciyeedna ay mariyeen akhrinada koowaad iyo labaad wuxuu intaa ku daray faahfaahinna ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan guddiyada dastuurka baarlamaanka soomaaliya iyo weliba guddiga soo dhammaystirka xilligan ku samayn doona hannaanka doorashooyinka qaranka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kalfadhigiisii sanaad wuxuu ansixiyey shan sharci wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed waxaana akhrinta koowaad sugaya 4 hindise sharciyeed sidoo kale golaha shacabka waxaa u suurta gashay inuu meel mariyo mucaahadaha qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta dhammaystirka dib u eegista dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo qaatay khudbaddii u dambeysay ahaydna khudbaddii dastuuriga ah ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab xiriirka waddamada caalamka iyo weliba kan geeska waxa uu mar kale ku celiyey inaysan gogortan ka geli doonin dowladda federaalka soomaaliya badda cirka iyo dhulka waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan shacabka soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan dowladda isaga uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday hannaanka ay xilligan u wajahayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira waxaana uu sheegay in mar walba dowladda federaalka soomaaliya muhiim ay tahay in xilligan loogu dambeeyo hannaanka dowladda dhexe iyo weliba maamulkeeda annagoo arrintaas ka duulayna waxaan dadaal dheeraada ku bixinay sidii deymanka nalogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha waxaan alle mahadiisa ah aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si degdeg ku dhammaystirno waxaan rabnaa bishan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu eebay yidhaahdo madashii iskaashiga ee soomaaliya iyo beesha caalamka s b f waxaan bogaadinayaa maxaan ku idhaahdaa wixii amaan u mahad celinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen waxaana rajaynaynaa insha allah inaan hirgelinno mudanayaal iyo marwooyin sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku sameynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay waxaa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogto ah arrintaas noo sahashay si joogto ah inaan u bixinno bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku raaa nagu filan inaan mushaharaadkii shaqaalaha aan si joogto ah u bixinay muddooyinkii aan joognay taada mudanayaal iyo marwooyin dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda soomaaliyeed aan dib u walaalinno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscafinno alle u noqonno dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno
oo si wadajir ah aan uga qayb galno hadii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu horkacsan jiray. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa mahadceliyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isagoona sheegay in salaan uu ka wado madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabku wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay horyaalaan ilaa 4 hindise sharciyeed kuwaas oo aan weli la horgeynin. Xubnaha golaha shacabka xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku guuleystay inay meel mariyaan 5 hindise sharciyeed, waxaana qaarkood madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku soo saaray xeer madaxweyne. Maad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.